sidayn wada ogsoonahay waxaa dhammaatay muddadii 5-4 cisho ahayd ee uu goluhu fasaxa ku jiray, taasoo loo fasaxay fasaxiisii dastuuriga ahaa ee kan fadhigii dhammaaday ee hore oo ku soo beegmay bishii khayr qabtay Ramadaan inay soo cibaadaystaan mudanayaashu fasaxoodana ka soo faa'iidaystaan, goluhuna ku ballabay in la soo noqdo bacda shuwaal, taasi oo ku beegan taariikh ahaan 15-6-2019. Sidaa darteed dhammaan mudanayaasha golaha guurjira waxaa lagu wargelinayaa inuu dhammaaday fasaxii kala fadhigo, loona diyaar garoobayo inuu bilaabo kala fadhigii 9-6-aad ee golaha guurtiga. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaashu inay ka soo qayb galaan kala fadhigaas oo furmi doona 15-6-2019. Kala fadhigaas oo ajendihiisu uu yahay ajende muhiima oo golaha la hordhigi doona haddii la hayna, kaasoo uu ka mid noqon doono arrimo ku saabsan in golaha la horkeeno warbixinihii guddiyadii u kala baxay gobollada galbeedka iyo bariga oo ka baaqday warbixintaasi kala fadhigii hore in lagu soo jeediyo golaha, balse kala fadhigan cusub golaha ay guddiyadu soo jeedin doonaan. Waxaa kaloo ajendaha ku jiri doona qodobada siyaasadda, nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo wixii xeerare golaha ka hor yimaada. Sidaa darteed dhammaan mudanayaasha golaha guurtida, maadaama uu yahay kala fadhig muhiima, waxaa lagu wargelinayaa inuu bilaabmi doono 15-6-2019. Waa inay waqti ka dhowraan haddii la haydhaa ay ka soo qayb galaan kala fadhigaasi. Waana kala fadhigii caadiga ahaa ee guluhu uu yeelan jiray sida dastuurku u dhigayo, sharciga u dhigayo, shaqadooduna ay tahay haddii la haydhaa. Wabillaahi taw.